shaqaalaha shirkadda sameysa diyaaradaha Avion ayaa sanadkii 2016 la sheegay inay isku direen fariimo ku saabsan cilad ay ku arkeen diyaaradda noocyadii yahay 777 magas oo ahayd noocii labaad ee jeer galaabtay nolosha boqolaal qof. Dokumentiye qoraal ah oo shirkadda Avion ay ku wareejisay garyaqaanadeeda ayaa muujinayay in mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradaasi uu sheegay in dhibaato aan horey loo sii shaacin uu la kulmay xilli uu tijaabinayay diyaaradaasi. Waxa uuna sheegay in isagoo aan isogeyn uu been ugu sheegay hay-adda ilaalisa badqabka diyaaradaha ee Mareykanka. Cilladda dhanka hannaanka badqabka ee diyaaradaha ayaa lala xidhiidhinayaa laba shir oo ay ku dhinteen 384 qof. Diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo neeceedu ahaa 777 magac ayaa bishii Maarso ee sanadkan burburtay daqiiqada un kadib markii ay ka duushay garoon ku yaala magaalada Addis Ababa, waxaana shirkaasi ku dhintay 175 qof. Diyaarad kale oo isla noocaasi ah oo laga leeyahay dalka Indonesia ayaa iyana bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 ku dhacday badda wax yar un kadib markii ay ka duushay garoon ku yaala Jakarta. Shilkaasi waxaa ku dhintay 198 qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Maamulka duulimaadyada ee dalka Mareykanka ayaa macluumaadkani ku saabsan in cilladda lagu arkay nooca diyaaraddan xilligii ay tijaabo ku jirtay ku tilmaamay mid walaacale, waxa uuna sheegay inuu sharaxaad degdeg ah ka dalban doono shirkaddaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, maqal iyo arag baahiyaha caalamiga Star TV.